Soomaaliland wali waxay ku jirtaa wax u muuqda diyaar garow dagaal oo ay ku wajahayso marka la deegaanada SSC khaatumo waxaana la diiwaan geliyay maalmihii u dambeeyay dhaqaaq hubso ibsasho oo ay Soomaaliland ka soo gadatay qaar ka mid ah dalalka jaarka la ah Soomaaliya iyo suuqyada hubka ee Yemen warbixin loo dhisay golaha amniga jamciyadda qurmaha ka dhaxeysa oo ay aragtay warbaahinta
ayaa muujinaysa sanad ciidan oo laga keenay Yemen lagana dejiyay Berbera iyo sahay military oo lagu soo gaday magaca mid ka mid ah dalalka Jaarka oo la gaarsiiyay Hargeysa kasoo soo gashada hubkan cusub oo ay ku badan yihiin qoriga loo yaqaan 27 ka oo laga soo gaday meelo kala duwan oo gaariga iyo qorba iyo qoriga la soo kala iibiyay haddana madaxweyne Biix iyo gudiga dagaalka ayaa sii waday ururinta dhalinyaro kale oo loo isticmaalo dagaal dib loogu qaado gobolka Sool taasoo ka soo horjeeda dhammaan ballanqaadyadii Muuse Biix uu hore u sheegay ama uu ugu sheegay wakiilada caalamiga ah ee danaya arrimaha Soomaaliya aragtiyo cusub oo ay Soomaaliland qaadatay ila wareedda duur oo dhanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Biix maalmo kadib dagaalkii looga saaray Lascaano dib ugu yeeray Hargeysa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta beeshiisa ee ku sugan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag oo ay wada degaan dhinacyada SSC iyo Soomaaliland kalana hadlay qorshe cusub oo la xiriiray in la abuuro jibi colaadeed taas oo sheegay inay kala dhantaari karto difaaca gobolka Sool oo aysan dhinacyada deegaanada Sool awoodin inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ballaaran inkastoo qorshaha qayb ahaan ay diideen xubnaha Ceeri Gaabo iyo Ceel Afween haddana sida ay xaqiijinayaan macluumaadka go'aanka ay qaateen ayaa noqday inay xiraan cid kasta oo ay uga shakisan yihiin in ay ka qayb gashay dagaalkii Lascaano ama tagtay gobolka Sool oo dib ugu laabatay Sanaag iyo Ceeri Gaabo si loo abuuro kacsanaan bulsho taas oo xalay markii ugu horreysay magaalada laga maqlay hubka culus oo la isku adeegsaday markii ay Soomaaliland isku dayday inay xabsiga dhigto dad ay shaqtay in ay nabadgelyo darro abuurayeen kana imaadeen Lascaano sidaas oo kale dhanka buuhoodle in lagu wajaho xaalad colaadeed dibna loo soo celiyo colaadihii qabaa'ilka ee dadka deegaanka ayaa qayb ka ah aragtiyaha cusub ee ka yimid dhanka Biixi taas oo hirgelinteeda ay waqtigan ka muuqato saaxadda shalay isku dhacyo hubeysan oo geystay khasaare dhimasho in ka badan shan ruux ayaa ka dhacay deegaanada gobolka Tugdheer qaramada midoobay oo ka digtay dagaal dhaca warbixin maalin ka hor laga hor akhriyay golaha amaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa waxay dahrogtay in Soomaaliland ay isku dayayso abuurida dagaal daba dheeraada oo yoolka ugu weyn yahay inay dib u qabsato deegaanada gacanteeda xoogga looga saaray taas oo warbixinta lagu sheegay in qaramada midoobay ka digeen una sheegeen Soomaaliland waxa ka dhashay dhammaan dhacdooyinkaas ay noqonayaan kubo lagu xisaabtamayo golaha amaanka ayaa sheegay guddi xaqiiq raadin ah oo ka socda dhankooda inay tagaan gobolka Sool si loo qiimeeyo qasaaraha dagaaladii ka dhacay ay geysteen ayna la kulmeen dhammaan dhinacyada ay kala hadleen sidii loo abuuri lahaa jabi nabdoon balse dharaaqada cusub ayay sheegtay inay dhibaato ku yihiin nabadda iyo darisoonaaga dhinacyada dhexmarta warbixinta lama qarin mas'uuliyiinta waxay dhaceen in la yeelanayo sidaas oo kalena saameyn culus ay ka dhalan doonto haddii dagaal dambe uu ka dhaco gobolka Sool iyadoo lagu yeeray dowladda federaaliga Soomaaliya inay doorkeeda qaadato kaas oo ku wajahan in nabad la helo socdaalka Biixi ee Tugdheer madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu tago gobolka Tugdheer gaar ahaan magaalada Burco isagoo kadib tababaro u xiri doono dhalinyaro toddobaadyadii u dambeeyay lagu carbiyay qaadashada iyo isticmaalka hubka fudud waxaana yoolku u yahay dhalinyarada in loo adeegsado ama loo isticmaalo si dagaal cusub loo gelin lahaa ka hor inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan oo ay Soomaaliland kadib aadayso doorashooyin isku sidkan oo aysan madaxtooyadu jeclayn Muuse ayaa dhammaadka bisha Agoosto ugu dambeysay kasoo hormuuqashada kamerooyinka kadib guuldaradii ciidankiisa gaartay safarkiisa wuxuu uga duwan yahay kubi ka horreeyay inuusan dhaafi karin caynaba marka lagu qiimeeyo aragtida amniga madaxweyne iyo in ay tahay furin dagaal oo dhinacyada xilliga ay doonaan ay madaafiic isdhaafsanayaan haddii September 2022kii madaxweynaha Soomaaliland booqanayay masaafo dhan 50 kilometir u jirta Garoowe hadda waxa uu ka laabanayaa Caynaba oo masaafo kooban u jirta magaalada Burco gobolka Soolna gacantiisa uu ka baxay markii dadka deegaanka ay tashadeen Biixi waxaa la filayaa inuu la kulmo odayaasha beelaha Burco gaar ahaan beesha bariga oo ay ka wada hadlayaan sidii loo heli lahaa maleeshiyaad cusub dagaal loo qaadi lahaa iyadoo diiradda lagu saarayo in beesha loo sheego waaqaca ka duwan kan banaanka yaalla oo ah in deegaanada Caynaba iyo Oog ay noqonayaan furimo colaadeed haddii aan dagaalka dib loogu celin gobolka Sool inkastoo Biixi ay ku adkaan doonto dib u howlgelinta ciidan aan weli is aaminsanayn oo jabcul soo gaaray 22kii Agoosto ee sanadkan haddana sida uu noqonayo inuu u maareeyo ayaa ah caqabad kale oo iyadana saameyn culus ku yeelan doonta dhanka Soomaaliland ma dhici karaa dagaal cusub
إنك استوسبان أرنتن ودتك أوفا علينا يوكل القبسيين عدنا مدله هو وإن سمالن أبا هنتها وغيران جول في عيدنا ويقعدوا كاس أوربعين تكشكت إن جول قرتي لكن سد في علهان يوجو بدل كرتو ولقد بعد جيهوري هلا جرهنا مرك اللقاح الله يجوش الدجال اللقاح في لنكرو أسكر سمال اللان أونية جيبسون حسوسا شن إلا باتن كي أغسطس واحد عاي أول الله أن السياسة جدها يسبان أساميسي أكسون إنه سلهين هلك وده قال لهم يو لكن إنك ده كديجان كتاس ليد كده وحمان كقهيان أيضا كده وأنا لبا أدرك أسبان أكلفوك مدحين بيحي أهري مرة بدن وش يجينو يه أسكري كلا جرن يجهاد الدجال كا حلق أوجها بونته إنه حبيت ريدو يوقت كلا يهدي لإيجا يا هبه جامين تيسا يدور دمات كي أغسطس وش يجي أما أو شيغين لصوحرة يحدودها سوماليلان حل عيدين كيسا لغا سو ساري مالين قدهيد مسافة كبضن بقل يكنتون كيلومتر سيداس أو كان هبكي أو قبنا قعنتي سو كبحي وقدن باين دادك ديگانة دا إسيسي خاتمو وعي شيغين هادو كومش قول سيهين دب أصانولاين تكابايا شاري مها برشاد إيد ديگانة داس دقالة دا سوماليلان اي هوري نيسان اي شايد كي ايقيان وحي تلمامن دن كودين اي كشاقين ايان دريس وناك ان لوداغو يدو اللغة ديران اي علادة دبت ايرادة اسما دا اسي سي خاتوما اي هوري سيداس او شايقي سيداس او كالاسنين تبريعه وحا اولاكا دي عدونا عاسما دا سوماليا مغدشو ايا لفليا ان موقف كيادا كو عدايسو ان ماملك اسي سي خاتومو كولان كيلا يلان ايسو وكيلا دا عالميه